رمضان الكريم وحان ربا بلشادة صوماليات قودهان انان اوغاور بحيو كيسكي دلكاها شالي بعد الافر كدعي حارون تطان اي نوچوغنو كيسكاس او بادي اي بلشادة صوماليات لغامرين هباوييي لوغون تلمامي غوب ايسان وحبالشرين بلسي باريس دير يدبقال دير او اي بلشك صوماليات سمييين لهالي حقيق ده كيسك kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani waxana isqabsaday labada shakhsi ee kala ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo leelefo oo ah ninka atooraha badda la jeela filimaanta labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyo ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan dabadeedna uu nin ku dhinto kiiskan sida ay bulshada Soomaaliyeed loogu marhabaabiyay oo ah inay shabaab ka qayb qaateen ma jiraan gaan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhaxmaray dagaal dhaxmaray min dil isku dhuftay kadib ay bistoolad soo dhaxgashay dilkana uu fuliyay gaan ku dhiiglaha hadda uu booliska gacanta ku hayo gurigan aan dhex joogno waxa wax loogu qaybi jiray bulshada Soomaaliyeed oo maati ah sida ku cad warbixinta uu qoray gaan ku dhiiglahana wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan 60,000 iyo ka badan inay dhaxdooda taalay oo dawadeed isku khilaafeen oo marxuumku ku yiri shaqadan anaa bilaabay anaa watay anaa ugu waxay sameysay jiray ee iga tag adiga iyo hadaan ka tagay wixii aan kugu leeyahay xaq isi iyo kuma siinay kumbigu milid shaqada anaa qabsanay wixii hore uu inta Allah ku waanfaa dawadeedna ninka uu gacan qaad bilaabay isqa qabsigii mindidi iyo waxay isku qabsadeen mindi kan la baxay kan mindidi markuu ka taagay halkaas uu ka gelshay kan bistooladii la baxay hal xabad uu gacanta ugu dhuftay maadaama uu ka xoog badnaa intii laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay dawadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay sida ku cadeed kiiska bistooladii iyo mindidi la isku dagaalay asagaana wacay booliska Soomaaliyeed gacan ku dhiglaa oo 199 wacay uu yiri atooraha badda la dilayna soo gaara markii booliisku ay yimaadeen intaysan imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman shabaab ah soo weerareen dileen asagana uu ka badbaaday arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed uu ku sameeynaa ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay wax dhex yaaleen ee ahayd maal adduunya oo dhan 60,000 iyo wax jajab ah la jiro marka bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglin in gacanta lagu hayo maxkamadda loo horgeyn doono marxuumkana inuu dilay asaga qirtay kiiskan uu cad yahay aysan jirin wax shabaab ah intii soo weeraray gurigan soo galay uu dilay marxuumka afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiglaha inuu asaga dilay shalay bacdul afurna ay dhacday waa mahadsantii shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha